waluhu wuxuu isagoo ambaqaadaya mabaadida kor ku xusan wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socota qodobka koowaad hanaanka doorashooyinka a kolaha waatashiga qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya ba hanaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka matalaada isu dheeli tiran ee liiska xirhan proportional representation closi list ca liisaska xisbi walba waa in aysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo qodobka labaad deegaan doorasho golaha watashiga qaran wuxuu ku heshiiyey in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho single constituency qodobka saddexaad golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya a kuraasta loo tartamayo ee golaha shacabka waa labo boqol toddobaatan iyo shan xubnood waxayna matalayaan dhammaan bulshada soomaaliyeed meel walba ay joogaan ba xubnaha golaha shacabka waxaa si toos ah qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya a kuraasta golaha shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan qodobka afraad golaha aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya a deegaan doorashada kuraasta golaha aqalka sare waxay noqoneysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ba matalaada xubnaha aqalka sare ee gobolka banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimada sida ku cad dastuurka kumeel gaarka soomaaliya qodobka shanaad golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk a kuraasta golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk waxaa lagu dooranayaa deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk ba shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ayaa xubnaha golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk si toos ah qarsoodi ah oo madax banaan ku dooranaya kuraasta golaha wakiilada waxaa ku tartamaya xisbiyada qodobka lxaad dowladaha hoose a xubnaha golayaasha deegaanka waxaa si toosa usoo dooranaya bulshada deegaanka ba kuraasta golaha deegaanka waxaa ku tartamaya urur siyaasadeedyada ca labada urur siyaasadeed ee ugu codka badan ayaa noqonaya labada xisbi qaran ee dalka dalku yeelan doono qodobka toddobaad nidaamka madaxtinimada dalka a si loo mideeyo hannaanka doorasho ee hogaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya loona dardergeliyo habsami socodka dowladnimadeena waxaa akdalku uu qaadanaya nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka soomaaliyeed iyadoo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan qodobka sideedaad midaynta muddada doorashooyinka a doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk waa qof iyo cod oo shantii sanaba hal mar ah ba si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk waxay doorashooyinku ku qabsoomi doonaan sida soo socota kow dowladaha hoose waxay doorashadooda dhici doontaa soddonka juune labo kun labaatan iyo afar ollabo golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk وحيدور دور شدو دو لعدو انتا صدن نوفمبر لباكون لباتاني افر صدح مدحوين هاي مدحوين كوحيقين كا دولة ده حبناه كا دولة ده فدرال كا وحي دور شدو دو لعدو انتا صدن كان نوفمبر افر قضب السقالات قوان وينك ده هواينك سي اللو حقي جيو ميل مرين تا هو راعي ان لا دياريو قارة غارة قضب تمناد حالة ده سومالي لان kuraasta somalilan ee aqalka sare wuxuu golaha wadatashiga qaran ka gaari doonaa heshiis gaara qodobka ko tobnaad gobolka banaadir degmooyinka gobolka banaadir waxaay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah waxayna dhacaysaa sodonkajuun qdbka abtobnaad maamulka doorashooyinka dalka waxaa la dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ah hay-ad madax bannaan oo u xil saaran dhammaan maamulidda iyo qabsoomidda doorashooyinka kala duwan ee dalka iyo sohodimaha ba guddigu wuxuu ka kooban yahay shaniyo toban xubnood oo ka kala imaanaya koow saddex xubnood oo ka mid ah waxay ka imaanayaan dowladda federaalk soomaaliya labo min laba xubnood وحكا إيمانا يان دولة ده حبناه كا دولة ده فدرال كا إيه قبل حبناه قد ديغو وحالو مدبيل لقب اللعبو. تاريخ ده لصحيحي هي كان ع دور شوينك وحا مسول كا قد ديغا إيه دور شوينك إيه سوه ديما حمزة عبد بره رئيس الوزارة حكومة ده جمهورية الفدرالية الصومالية مدنى صالح أحمد جامع رئيس الوزراء كحجينكا حكومة الفدرالية الصومالية مدن أحمد محمد إسلام حوينها دولة الجبل الصومالي مدن عبد العزيز حسن محمد لفت جرين دولة كوفرق البيت الصومالية مدنى أحمد عبد كاري قرقر مدحوينها دولة قلم دوك الصومالية علي عبد الله حسين علي جود لاوي مدحوينها دولة هيرشا بلا يوسف حسين جمعالي مداله ودوميها قبل كبنادر اهنا دوغا مقدشو وبالله التوفيق